waxaa loo baahan yahay si laaba inaan isula hadalno ummadda soomaaliyeed. Waxaa jira maalmahan xalay iyo maanta waxaa ku soo kordhay magaalada dad dhaqan mooryaaneed leh oo guryaha jabsanaya oo dadka dilaya oo isu aad mooddo inay kusoo hoos gambadeen waxyaabihii maalmahan jiray. Marka ragga madaxda ah ee wax abaabulaya waxaan rabnaa inay ogaadaan in ay u naqan karaan gabaad dad aan iyagu aysan maamulin oysan ogeyn oo ka tirsanayn oo disibliin iyo sharci nidaam lahayn oo magac mooryaanimo ku socda. Waxaa kaloo gabaad u naqan karaan argagixisadii horeba noo soo naafaysay haddana dhibka nagu haysay oo alqaacida iyo daacish horaan u soo joognay waayo aragaan u nahay marar badan in dad is-abaabulay oo magaco sheegtay magacahaas hoostooda inta lagu shaqeeyey bulshada soomaaliyeed lagu baabiiyey gabaad loo noqday. Haddana waxaa noo muuqata in ragga wax abaabulaya aysan ku xisaabtamin inay gabaad u noqon karaan dad aan ku jirin gacmahooda oo aysan maamulin oo aysana biri wax ka maqlayn haddana ay magacooda ku socon inay inta kusoo hoos gambadaan ay bulshada waxyeeli karaan. waxaa nooga sii daran oo aan rabaa inaan aad u adkeeyo in alqaacida iyo daacish oo waddanka anaguna dhibaatada ay ku hayaan meel kasta oo abaabul aan sharci ahayn oo midka dowladda ka baxsan lagu qabto inay gabaad u noqon doonaan ay ummaddana waxyeeli doonaan. ragga hadda dhahaya dowladdan kasoo horjeednaani ay dhici karto hadhow intay ayaga gacmahooda iyo farahooda wax ka baxaan inay ayagu gadaal naga soo maraan ay dhici karto. arrintaas aadaan uga digaynaa, waana ku celcelinaynaa. dowladduna ciidanka ay hayso iyo mas-uuliyaddeeda waa ku filan tahay inay magaalada gacanta ku qabato. ha yeeshee bulshada in lagu dhex dagaalamo ayaa la diidayey. waxaa loo nabadoonaynayay oo bare ministerka iyo madaxweynaha iyo inta kaloo mas-uulaba ay ugu baaqayaan nabadda waxay ahayd inaan bulshada lagu dhex dagaalamin, in xilligan ramadaanka ah bulshada aan la qaxin, in aan dhibaato dhicin ayaa gacmaha loo laabtay. laakiin waxaa hadda soo badanaya falal muujinaya in loo baahan yahay in laga hortago. falalkaas yaan gabaad loo noqon dad aan disibliin lahayn oon sharci aqoonin oo aan la maamuli karin haddana aan maamulnayn in gabaad loo noqdo in aad laysaga ilaalin u baahan nahay. ummadda soomaaliyeedna mar kale reer muqdisho anoo la hadlaya nabaddii ay usoo rafaadeen oo usoo dhibtoodeen si fudud yaysan gacmooda uga siibanin dowladdu waxay u turaysay bulshada in lagu dhex dagaalamo iyadoo ramadaan lagu jiro xilli cibaado xilli nabadeed. waxaa dhib ugu filnaa argagixisadaas kale dhib ugu filnaa marka. laakiin waxaa soo badanaya dadkii aan ka warramaynay ayaa xaafadaha ku soo badanaya inay guryaha garaacaan, dadka inay qaxiyaan, inay dhahaan laga guuro meesha, in ay dadkii guryahooda ku askareysa inay joogaan, inay dhibaateeyaan, inay bililiqaystaan, inay dilaan. arrintaasi jid xun bay nagu wadaa. marka aad iyo aad aan uga digaynaa. aad aad u mahadsantiin. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. dadkaana akoonka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. akoonkaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa, kana maamulan kartaa. lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.